Santa se duela, sabe que el problema se lo vaya, ni que me quino vaya, a diga hola, se vola, que ya no acabo, eso está ahí, ni que me quede igual. No sé, han subido el video, pues, ¿sabes? Yo brisco, yo era sin cat. Video que mando, pues, ¿sabes? Ya hay fallo de ule, ya hay un tiel, que yo, a lo que yo voy a hacer, ya, o moro, pero yo soy video, que te quede, que te quede, que te anta, pero no sé de que era sin cat. Pero eso, video que, el lado más que se no acaba, y te haya algo, ya, vaya. Si la verdad es video que loco como en la boca va a traer por un culo que trae en el crena o como en el dicho que trae en el crena y la estigia de mal lo de adicionar o que le hay hobby en la soca de ten repte que lo bajan charja a un total de faida y el pie el culo y eso es que lo va a que yo ahora me ha tenido bien mal la bata soy de verdad me ni que me ni quino a él a negar de la filip que han asustan a marcan sus que te trae en el cabo la bata. Asabta hau fi'ana bannanka jirto bannanka usaw baxay bannanka ku tirayna gareyna hada tirayninka bilaaba. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday. Asxaabta xaafadda imaaday banaanka waa ka imaaday balanta waxay ahayd inaan sharxo faa'iidada uu leeyahay hilibka geela. Hilibka geela uu ka fiican yahay hilibka kale ee gaduudan. Hilibka geela uu ka fiican yahay sida hilibka lo'da ama ariga ama idaha. Sababtan kuu sheega, sababtu waxay tahay hilibka geela ma aragtay cholesterol ugu jiro uu ka yar yahay cholesterol ugu jiro hilibka kale ee gaduudan. Tusaale ahaan, 100 gram oo hilibka geela 1 gram waxaa ku jirta fade, meesha mataqaana hilibka lo'dana 100 gram 100% ama 100% ee fat tahay. Haa, waxay ku xiran tahay meesha laga soo jaray hilibka xayawaanka meelaha qaarkood markiinoo faat badan uu ku leeyahay. Marka xataa kilo kalori ahaan marka la fiiriyo ma aragtay 100 gram oo mataqaanaa hilibka geela waa 100 kilo kalori. Meesha hilibka lo'dana mataqaanaa 100 gram ee hilibka lo'da uu yahay 250 kilo kalori. Hilibka geela 100 gram ma aragtay 22 gram oo protein ku jirto. Meesha hilibka lo'dana mataqaana haa lo'da xoogaa ka protein badan, laakiin maxaysi geela mataqaana fitamiino badan, hilibka geelana fitamiino badan uu leeyahay. 100 gram hilibka lo'da waxaa ku jirto 26 gram oo protein. Marka maxaydi sheeg mataqaana 4 gram bisa u dhexeysa wax weynna ma ahan. Markasta hilibka geela fiican sababtoo ah markino hilibka geela cholesterol ku jira aad u yar yahay. Haddaad tahay qof cholesterol qaba ama wadna xanuun qaba, hilibka geela markino markaas hilibyada kale wuu kaaga fiican yahay sababtoo ah hilibka geela cholesteroliga ku jiro wuu ka yar yahay hilibka kale ee gaduudan cholesteroliga ku jiro. Anii shaqsiyan haddaan joogi lahaa meel lagu gado hilib geel, mar walba hilib geela cuni lahaa meesha mataqaana hadda aan lo'da ka cuno. Haa, hilibka geela markaa jirkaaga dhisanaysa mataqaana meel fiican hilib fiican oo protein laga helo waay, laakiin macnaheeda maahan bishii mataqaana inaad hal mar sabtagto geel laga qalay oo hal mar soo cuntid muruqu dhismaayo maahan. Muruqu wuxuu ku dhismaa maalintii jirka inuu helo waayo nafaqo ku filan, training ku filan, iyo nasasho ku filan, saasuu ku dhismaa. Laakiin marnabaha kuryoonid mataqaana hal maalmo sab soo cuntid sab geel inay kugu filnaato. Hata waxaa kaloo rabaa videoga aan uga faa'iidaysto su'aasha ah inaad ka jawaabo, keto ma ii shaqaynaysaa inaan miisaan iskarido? Ketogenic diet waa nooc ka mid a barnaamijyada raashinka ee loogu talagalay in muruqna lagu dhisto ama in maxaad ii sheeg mataqaana miisaan la iska rido. Keto markaad isticmaalaysid mataqaana raashinka 5% bisa carbohydrate ah, 20% mataqaana protein waay, 75% fat waay. Raashinka cunno mataqaana wuxuu iskugu jira fat, wuxuu iskugu jira protein iyo carbohydrate. Marka carbohydrate-ka markino shaqadiisa waxay tahay jirku wuxuu isticmaalaa shidaal ahaan. Markasta wax qabanaysid markino ama beer ka shaqeey ama fundi hoo ama maxaad ii sheeg mataqaana meel maqaar ka shaqeey markino, markasta mataqaana wax physical ah qabanaysid jirkaaga mataqaana shidaal ahaan wuxuu isticmaalaa carbohydrate-ka. Marka
jirka ma taqaana ee meesha carbohydrate ka isticmaal laha shidaal ahaan wuxuu jirka baranaa ma aragtay in maxay ay sheeg ma taqaana uu isticmaalo fats marka aad bilaawdo markino keto diet ee jirku wuxuu maxay sheeg bilaaba inuu barto ma aragtay in fatka uu energy ahaan uu isticmaalo ee markaas ma taqaana processkaas jirku uu ka baranaayo fatka inuu energy ahaan uu isticmaalo ma taqaana booski carbohydrate ka jirka waxa ka dhaxdhalanaya waxa loo ketosis ketosis markaas waxa waa ma taqaana adina waxa dareemaysa ma aragtay qof jirin oo kale ama qof jir u soo socota oo kale sida qof hargab u soo socda qala dareemaysa inta badan taas dadkay ku dhacaan marka keto ha dadka maxay ii sheeg ma taqaana oo buuran way u shaqeysaa inay isku caateeyaan sababtu waxay tahay carbohydrate meesha ka maqan qofka si fudud u ahaana caloric deficit marka mar walba waxay ku xirantahay adiga wax ku dhadhamaayo ee diet walbana way shaqeyn program walba ration uu shaqeyna ama vegan ho ama high carb ho ama maxay ii sheeg ma taqaana keto ho as much as tahay caloric deficit markino waad ku caatoobaysaa asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen ha iloobin inaad like saartiin ha iloobin inaad commenti ka soo bixisiin videogan sida uu idilan yahay iyo waxa rabtii inaad video aan ka soo suubiyo commentiga hoos igu soo qor haddii su'aal qabto commentiga hoos igu soo qor waan kaaga soo jawaaba aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan oo balana videogan video ku xigo balanteenana waa muruq